shir wada tashi ah oo maalmahaani u socday magaalada Muqdisho beesha Sheekhaad gaar ahaan Sacad Dhoobege kana ay soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee beeshaasi sida aqoonyahannada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyo guud ahaan waxgaradka beesha Sacad Dhoobege oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa ahaa mid intiisa badan lagu lafaguray xaaladda dalka, doorashooyinka soo socda, sami qaybsiga xubnaha baarlamaanka labada aqal ee dalka iyo guud ahaan ka dhac muuqashada beeshaasi hoggaanka dalka Soomaaliya. Beesha Sheekhaad ee Sacad Dhoobege waxay xaqiijineysaa inay ka dhex muuqato hoggaanka hoggaankii dowladii hore ee dalka soo maray, taas oo laga xusin karo hoggaanka baarlamaanka dowladii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay si weyn ugu dhex muuqatay shirkii carta dib loogu yagleelay dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya sanadkii 2000. Haddaba maanta oo taariikhdu tahay 15 Janaayo 2020, waxay beesha Sacad Dhoobege ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo maqaamkoodii ka dhex muuqashada maamulka dowliga ah oo ay ugu horeyso labada aqal hoose iyo midka sareba ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo in beesha ay hormuud u ahayd xildhibaanadii lagu soo doortay carte 2000. Sidaa darteed, beesha waxay si wadajir ah u go'aamisay qodobadan hoos ku qoran. 1. Beesha waxay si buuxda ugu diyaar garowday inay qayb ka noqoto sanadkan 2020 xubnaha baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan xubin ka noqoshada awood qaybsiga maamuleed ee dalka Soomaaliya. Qodobka 2. Beelweynta Sacad Dhoobege waxay muddo 12 sano saluugaysay ama sidbursiga awood maroorsiga ka dhex taagnaa qaab qaybsi kasta ee kuraasta baarlamaanka ee beesha u leedahay. Haddaba beesha Sacad Dhoobege waxay diyaar u tahay ama waxay diyaar u yihiin inay kaalintooda cadaaladeed iyo ay fursad u helaan doorashada aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka 3. Beesha waxay dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedka galmudug ka codsanaysaa in la ilaaliyo saamin qaybsiga kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya sida ku cad dastuurka ee ah muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo xildhibaannimada kursiga beeshiisa. Qodobka 4. Beesha waxay ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo tan maamul goboleedka galmudug in la ilaaliyo saami qaybsiga ergada kuraasta baarlamaanka loona qaybiyo si siman oo xalaal ah. Qodobka 5. Beelweynta Sacad Dhoobege waxay bogaadinaysaa wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexayso dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedka galmudug. Qodobka 6. Beelweynta Sacad Dhoobege ee degta deegaano ballaaran oo isaga gooshay ilaa 5 gobol oo ka mid ah 18 gobol ee dastuurka ogol yahay. Qodobka 7. Beesha Sacad Dhoobege waxaysan dib dambe u aqbali doonin sadbursiga iyadoon uga digaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal iyo mid maamul goboleedka in aan la marxabaabin kuraasta awood qaybsiga Sheekhaad gaar ahaan Dhoobege. Qodobka 8. Beeshu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo tan maamul goboleedka galmudug inay helaan matalaada ay ku leeyihiin baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, beesha Sheekhaad Sacad Dhoobege waxay ka digaysaa sii socoshada cadaalad darrada iyo maqnaanshaha xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo daba dheeraaday. Saxaafadeedkan magacyada ku saxiixan waa Nabadoon Suldaanka beesha Sacad Dhoobege, Sheekh Cumar Cabdi Abuukar, Nabadoon Maxamed Axmed Yare, Nabadoon Sheekh Axmed Sheekh Cali, Nabadoon Ibraahim Sheekh Cabdulaahi,
نبضون محمد محمود مارمو نبضون محمد أحمد نبضون حسن شريف كرويني هي سودان موسى مع الفري وما سنتين بريمير وولت وابليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسك ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتا دا داتكانا اكاونت كولا هين بانكيغا بريمير واي اسك ديوان جلين كران بريمير وولت دوكامدا يا غناصيادا كلا دوان اياد واخ اوغا ايبسان كرتا لعاغها واخ براشدا عافيمادكا كورونتادا اياد كو بخين كرتا لعاغ اياد او ديري كرتا قف كاله لوغوغونا سو ديري كرا سي فودود اكاونت كاغا iyo master card kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier wallet